qaybti labaad aan ku sharxeynay min calaamaatil cayn ama calaamadaha isha. Isha waa xanuun jiro, rasuulkeenana sheegay sallallahu calayhi wasallam qayb hore haddii aadan daawan qaybtaas hore soo daawa qaybtan waa qaybtii labaad. Hore waxaa ugu sharaxnay min calaamaatil cayn, dhowr calaamadood ayaan tilmaamay. Maantana waxaan rabaa insha allahu calaamado kale inaan insha allah haduu ilaahay karaa noqdo oo min calaamaatil cayn kamida aan tilmaamo. Haddii isha rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam yiri alcaynu xaqun oo dhahay, oo la sheegay ishu in ay qofka caafimaadka qabto ay sariir saarto, geelana ay waxa weeyaan ay dheriga ay ku riddo oo macnihii la bireeyo la gaaro la qalo la gaaro, guryahana ay burburin karto la gaaro, macnihii ay gaarsiisaan dhihi lahaa, maaragtay xanuuno ay waxay leedahay calaamaad ay ka mid tahay. Horta marka loo imaado isha, marka loo imaado laba loo kala qaadaa, ilna waxay ku dhacdaa qofka ku dhacdaa, ilna waxay ku dhacdaa xoolaha ku dhacdaa iyo guryaha iyo ilmaha ku dhacdaa, ilna waxay ku dhacdaa markaasi waxa weeyaan tukaamanka iyo meelahaas oo kale ku dhacdaa insha allah. Hadda waxaa noo socday qaybtii koowaad, aan hore usoo sheegay ishi caadiga ahayd qofka ibni aadanka ay caadi ugu dhaceysay. Waxaa calaamadaheeda ka mid ahaa marka hore saan usoo sheegay inuu qofka 24 saac ka fikiro geeri, haddaad dhimane, haddii nafta kaa baxee, haddii noloshaadu ku eg tahay, maxaad macnihii waxaa waaye wax lamida, iyo qofka inuu leeyahay cabsi aan inaba caadi ahayn leeyahay. Waxaa calaamadaheeda ka mid ah qofka inuu leeyahay fikir bighayri sabab, natiijo malaha. Hebelo, alhamdulillah, fiicanna insha allah. Intay ku maqneed la fikiraaye, maxaa laga fikiraay, waxba maarta laga fikiraay ma, indhaha taagan. Min calaamaatiha kamida, min calaamaati alcayn waxaa kamida cajzi zaid ah, cajs qofka inuu leeyahay cajs, sariirta marab inuu ka kaco, lafaha burburan, korkaa burbursan. Waxaa kaloo kamid ah min calaamaati alcayn kamid ah qofku in uu jiran yahay, waa jiran yahay meel laga hayo asa xataa ma sheegi karo, dhakhtarka ma yaqaano, meel boo tooga negatif, waa jiran yahay, waa qandhan yahay, habeenkii uu qandha arkaa, lugaha hoosaa laga qabanaa, lafaha xanuunaayo, korkaa xanuunaayo. Waxaa kamid ah qofku inuu leeyahay oodim, oodime ay ka taagan mayso fiiraha oodina u taagan, maaragtay halkaas naaska hoosteeda oodina u taagan, maaragtay waxaa kamid a marka waxaa weeyaan qaybtana oodin u taagan. Min calaamaati alcayn ayaa kamid, min calaamaati alcayn waxaa kamid ah in qofkii quruxdiisii iyo midabkiisii uu doorsoomo, midabkii quruxdii, shacnigii, fiicnaantii, wanaagii, eber baba'ay, waa cad yahay, waa madoobaanaa, waa caliyahay, cadi waa cali, maartay waa uu buuran yahay, dhihi laaf soomaali waaga dhumay, waa uu buuran yahay, waa uu markaasi waxa weeyaan qaliir ayuu noqonayaa. Calaamaati cayna kamid tahay. Sidoo kale waxaa kamid a haweeneydu inay timaha daataan, timaha inay daataan, tima dhaadheere le, timihii way kugo'ay, min calaamaati alcayn kamid ah. Waxaa kamid ah in haweeneydu naasaha ay xanuunaan, naasaha inay xanuunaan, min calaamaati alcayn kamid ah. Min calaamaati alcayn waxaa kamid ah qofka in uu waxa weeyaan uu isku arko 24 saac ama waqtigiisa inta kale, in uu waxa weeyaan uu dadka ka dhexbaxaayo magaalada maartay ka dhexbaxaayo, qofna ula sheekaysanin. Darajada ugu daran qofku waa inuu isla sheekaystaasi, isla sheekaysto, inuu memberkiisa xasuusto. Waxaa kamid a qofka inuu hadlo, waa hadlaa, maxaa sheegaysaa, waxaa jirtay
هوينينا لسو حريرتي إلهي أمر كيس إيش إن عجيب تحي قبل أس ولا أروس هاي أروس كيدي أيضا الله فرديو أو سينجل مادرة والله إلي يده من عسبه من أغنى سينجل مادرة إلا محال دا هو يده أو المهل الغفري إي سينجل فادر وهي هاي سينجل فادر إي سينجل مادر وحار قادو ويلي سبرتين كبدي ويشيكيستين مدى لشيكي سناي قورا لغو بلامي أذيك ننك العقو صودري أروس كو حبادنا لدغي والي سويري هوتيلا لكري كرشا لغالي دادك ويكسو قيب غالان سوما ندك والا مرتقا سوما هاي هبلايو أذيك ميا لغو أروسا ها هاي أنا كان كيلا بعد ميا ها كيلا بعد واي نوسو دعيه نوسو دعيه محادا حي أنا قبدهيني قبدها أها أبا ننقور سدلا هذا كيلا بعد أمروسا ميا يا كيلا بعد أمروسا أنا أنا بابا الله أناي بابا قبل الله أناي بنينو نلم أقبل الله أناي إلمين أقول الله أناي نينا أقول الله أناي هذا نو أسكلا بيسنوسا أروس خانا لود يا ميا أفكا بحلق نوسو دعي أبا نوسو دعي ما ها آخر ستي نو شيك بل أنا أنا آخر سنة أهلنا سيدة أديك أو هشي هذا الكاس مرك كور لغا فيريو هذا اللي وانا كجروا لكن قدها مرك الله إيغو نا بلا يكو قد أحد وما قرن تيري يا إنا أروستي محاو أروستي نو شيك أنا قول قبدي مرك نينك لوغي او اي اقل قلين وحو نينك او اكاد ايضا كشاكيني سي او ضي وييلا لما ضو نينكو لأكاد او جعل كي لوضا سنة لسوشي كي سنة او قرش كي لسو قلي او اي قن انتي بلشدع لوسو سمي وعصونا داقة ديك بحين حائي ماضي عين الحسد ايما ال ايا ايمات نيكي او صو اوري قرقي او صو اوري gurigi markay imaatay bi ilinay bilaawday allah hooyo sidan mooday maaha maale furo maale diro ninkina waa uu isbedelo waxa uu bilaabay inuu gabadhi ku qeyliyo gurigi bilka bacad waa la kala tagay ya usubaha markay ya usubaha il aya usubay dadkaas ayaa sabab u noqdeen marka ishu way jirtaa guriyaha way kala baabaysaa way kala tuurtaa ilaahay karaan noqdo waana ka sheekeyn doonaa isha guriyaha gashay waaye min calaamadaha waxa kamid ah oo markaasi kamid ah in qofki aysan waxna laba arin inaysan isku fuulin sabto qof la ilaastay la xasday وحسكم مفولا يا رسول كينا أصدق القائلين أنت هذا متك أورن تبدا وأنه محمد صلى الله عليه وسلم إن إيشو حق واي يا إيشو حق واي وصح واي قيل ديري جلسة ديري أي جلسة الأولى لي قيل عد دقن عين أي قدام بين البيسة لا في فين هذا قدام بيسة قف كنا جذي دكتا حدي آذن إلهي سبحانه وتعالى أسن كابت باذنين من علامات العين وحاكم إذا قفكو إن أوليهي السداع ماذا حانون جوكت إن أوليه كم إنتا إلهي كران نغضو لكن إلهي فلدكي سا قيب قرآن سارا لين هاي لطالينا لين هاي قيبتين قرآن سارك بحي أشقي ساحب فضوط أو ضدك أفضوضيني سو إن قرآن ساري والحرق جرت تدو بريال وسارة أفر بريال وسارة شن بريال وسارة لعك تربنا لقى قاضة والله ده أرك جرت دانا لسه حجت وحس معك دونت وحد أرك دونت مع الم كرالي جلي بيع كرالي جليو دولاي كرا نقضي الشقة كرالي جليسو هذا وعاس استا الله بركة إيه وعداي شيخ أحمدو أنا جو حنون صنع إن اللي جدا ويا مالين وحق لوجو قديو
maalin wax lagu qaday lagu daweeyo okay noqdo ma aha waxa dadka jeebkood wax ka raadinayse waxa leedahay walaalahaaga anfacnin aqli badan waa ma sha Allah Allah barakee wallahi waxaan dhaaruntaa wa iga ma ahan aniga waxa iga tahay kaliya walaalahaaga anfac dadka qaar waa la wareeriyay kininiya laq boodhar laq saan laq kan laq war adi ila qoyse wax la qoogan maxaa keenay keenay dadka qaar kooda aqoon u lahayn oo hunguri hayo ganacsi hayo ayay ku doofeelisan yihiin war istaaga war easy way hergab kugu dhacay ama malaria kugu dhacay qaabka loo daweeyay ka fududay ilaahay noogu fududay subhana wa taala calaamadahan duulay kala noqdo marka laga faa'iideysto barakallahu fiikum iskhorista way socotaa lambarka profile ku saaran yahay lambarka halkaas ka muuqataan oo idin soo dhaweynina shaqala joogo idin soo dhaweynayo dadka biidin ilaa albaari qaafi aan u lahallaayo si fiican loogu shaqeynayo insha Allah yeniga buuxinin barakallahu fiikum een qaybtan qaybta xigta oo min calaamadaha ayn hala la socdo insha Allah.